waxa guud ahaan saaka wasniina 23 May sanadka 2020 ka bilaabatay deegaanada Soomaaliland codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Deeganada Gobolka Awdal ayaa waxa sidoo kale saaka looga dareeray codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhanka kale, Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka deeganada Gobolka Awdal ka daahfuray doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxa saaka dalka Soomaaliland si habsami ah uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayay. Waxaan ku suganahay Gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, oo hawshaasi si habsami ah uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 366 goobood, dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsami ah u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Ciidanka Booliska, Ciidanka Asluubta, Ciidanka Badda ee Mariniska oo run ahaantii aad uga howlgalay xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaasi iyada 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guul inoogu dhameeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayid Dhici, wasiirada wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo caafimaadka ayaa saaka mina subaxdii hore ka codeeyey bartamaha magaalada Buurama oo ay ka daafureen codbixinta doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan maanta inu ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Soomaaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor u kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Soomaaliland shacabku meel kasta u joogo inuu nabadda ilaaliyo, inuu maartay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maartay cadceedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabina dooranaya uu xor u yahay islamarkaana ilaalinayo anshaxa doorashada. Maanta waxay noo bilaabantay codbixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Buurama saaka. Halkaan wada joogna waa magaalada Buurama bartankeeg waa hanuunintii. Anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuunintii manka saaka ku codeeyey. Ilaa imkana xagga nabadgelyada gobolka anagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihii wasiirada baa joognaa si nabadgelyaa oo habsamay bay doorashooyinka ilaa imika u socdaan. Wax khaaquula iyo wax dhibaato ma jiro. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabiga reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay, inuu nin kastaba codeeyo oo u codeeyo xildhibaanka, goob baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxa ugu muhiima in dhallinyarada isgaarsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya. Doorashadani waa muhiim, dhinac kastay muhiim ka tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moogtahay amniga ilaaliso, guud ahaanna amniga la ilaaliyo. Waa laynala joogaa dad ajnabi ay nala joogaa, waxay intaasoo 10 kiiloomitir soo mareenay. Waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego, wax kale uma ay soo marin. Haddaba inagu haddaan isii jiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno. Waxa sharaf noo aqalan ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno. Waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed, biseelka dimuqraadiyadda adduunka. Waxa uu sheegaysaa inaynu nahay qaran taabo galay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunka oo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto, sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hankii aad lahayd siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuragelayso. Waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofku jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9 bilood oo komishanku soo waday oo maanta farteenna yar ku xidhan, gacanteenna yar halkaa aynu ku ridayno ku xidhan, si nabadgelyo ha loo codeeyo isu dulqaad. Soomaaliland ayaa waxa maanta ka codeynaya in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo dooran doona xildhibaanada ku matalaya kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Cabdiqani Maxamuud, Star TV, magaalada Buurama. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.